وحامان ما أنت درين كي يلقى بسنة يا هو يوينك يا عرور تكق حي دقين تي حسوقة أن ليوم الدين إمام الكسومان اللي أنا كوضان مقالة الله سبحانه كواس أو قرحدة روبك يا كنا عدا كهلا شيء جدا هوستودا وحان درين كي يلقى بسنة يا بقلال عرورة إيكو أقو موبي دقين تي الله سبحانه وحان درين كي يلقى بسنة يا كوا الله إيردرن داوعيدي كسو غاري دوقينتي ويرردي آن لو ميلديين عيدا مادا ماملك سومالان وحي اللاس عانود كدلين داد رييدا او غاريا صدح بغولي صدني أفر ويكو جيران دمري عرور وحينا كداوعين كون شنبغول سغاشين لحقف هالك اي قريوهودا كبرا كعين داد كبدا لو بغولو كنوقف وحاكلو سيار حند الرأة مدافيع لوغو قراعي او لبربريي goobaha caafimaadka dugsiyada waxbarashada masaajidada xarumaha korontada iyo biyaha hoteelada goobaha ganacsi iyo guryo degan ah maamulka Soomaaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool Gaboodfal Caburin Xabsi iyo dilal qorsheysan oo si qarsoodi ah loogu laayay wax garadkii reer Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Lascaanood ay isaga difaacayaan weerarka Gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Soomaaliland waxaan kala u mahadcelinayaa dadaalka heel walaal ee beelaha dariska la ah magaalada Lascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood dawladda Puntland iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadnimo waxay magacaawday guddi arrimaha Lascaanood u xil saaran isku dubiridida gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Lascaanood gudigaas ayaa ka shaqeynayay dib u dejinta dadka soo barakacay daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada dawladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba 6 ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah biyo ah caafimaad ah agab kale waxaa sidoo kale la abaabulay la iskula dubriday dhammaan hay'adaha bini'aadnimo ee dawladda Puntland iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 28,939 qoys gaarsiiyay waxa ayana dhinaca waxbarashada dawladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,504 arday oo ka mid ah ardaydii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed loo fidiyay waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo waliba manhajkii ay wax ku baranayeen iyadoo lagu guuleystay in 3,000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanad siyaadka 2023 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland oo ay runtii ka wada fariisteen degmooyinka iyo gobollada guud dhahaanba dawladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel gaar ahaan ummada Soomaaliyeed dawladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Soomaaliland iyo golaha amaanka qaramada midoobay waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel una ciidankiisa kala buxo gobolka Sool hadii uu dhagaha ka furaysto baaqa ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dawladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.